hore ma jirin jilaal iyo qabow ruushka. Kaniisadda isbeddelka rabbiga ee gobolka Kaluga. Kaniisaddu waxay u dhisantay cimilada diiran oo aan baraf lahayn. Inta lagu jiro dhismaha kaniisaddan, kulayl ma la rakibin. Ma jiraan fuurnada, ma jiraan kulaylayaal, ma jiraan dhagaxyada, ma jiro meelna. Sidoo kale ma jiraan wax raada oo iyaga ka mida. Laakiin ruushka aad bay u qabowdaha iyada oo aan kulayl lahayn. Meelaha dadweynaha waa in la kulaylsadaa. Sidaas darteed, foornada waxaa la sameeyey kadib. Waxaa la dhigay halkan, agagaarka albaabka, si loo sameeyo daah kulayl hawada. Waxay qoteen qodad derbiga si loogu rakibo foornada. Waxaa jad in duubada la simay. Tani maaha dhismo ka yimid dhismaha. Duubo badan ayaa ku haray derbiga. Duubada ma noqon karto gudaha foornada shaqaynaysa. Waxay gubataa. Duuma xaqiiqa ayaa lagu sameeyay derbiga. Kanaalka la goday ayaa laga xiray gudaha si loo sameeyo tubo. Aan sidoo u eegno tuulada. Waxaa si cad u muuqata in doobada ku jirta tuubada ay jabtay oo ay dhagaxyo ka go'een. Qof ayaa si xun u qoday doobada si uu u sameeyo qiiqa. Duubada u dhaxaysa dhagaxyada derbiga kaniisada waa xaddaan. Halkan waa iftiin. Duubada ku jirta derbiga dambe ee keliyaha waxaa lagu xidhay dhagax kale. Waxay leedahay midab bunni ah. Derbigan yaare keliyaha waxaa la sameeyey markii dambe. Maxay uusan naqshadeeyaha ruushka ah u samaynin foornada kulaylka marka uu dhisayey kaniisadda? Ma ilaaway qabowga jiilaalka ruushka. Aan egno qayb kale oo ka mid ah kaniisaddan. Daaqadaha dinajada ee xarunta macbudka. Daaqaduhu waxay ka samaysan yihiin bir. Birdu ma haysto kulaylka si wanaagsan. Dhismuhu wuxuu lumiyo kulayl badan iyada oo loo marayo albaabada birta ah. Halkan waxaan ku aragnaa raadadka rakibida albaabka labaad ee dheeraadka ah. Kadib markii macbadka la dhisay, derbiyada gudaha ayaa la vajiyey oo la rinjiyey. Laakiin markaas, iskudafka dhismaha ayaa lagu dabaqay dejinta iyo rinjiga si loo simo geeska albaabka. Kadibna waxaa lagu rinjiyey rinji kawl. Anka egno dinach kale. Waa isla sidaas halkan. Lakab dhagax, laqab rinji, iyo kor. Waxaa la saaray dhoobo dhisme si loo simo geeska. Si loo rakibo qaab albaab dheerya. Kadibna waxaa lagu rinjiyey midab kawl dusan. Ig midabka dhismaha dhagaxa. Dhulka kaniisadda dhexda dhagaxyada dhuubokad. Albaabyo dheeri ah ayaa lagu rakibay dhuubo midab huruud brown ah. Waxay la mid tahay midabka xalinta loo isticmaalo in lagu xiro kanaalka duumaha oo markii dambe la qodbay. Malaha, duumaha iyo albaabada dheeraadka ah ayaa la sameeyey waqti isku mid ah. Kadib markii macbadka la vajiyey oo lagu rinjiyey qudaha. Taas oo ah gebi ahaanba diyaar u ah in la isticmaalo. Dhulka dibadda iyo dhismaha kaniisada ma laha aasaas difaac ah oo ka dan ah barafka ruushka. Qoyaanku wuxuu ka soo baxaa dhulka iyada oo loo marayo capillarieska gudaha dhagaxyada. Qabowga, biyuhu way barafaysan yihiin waxayna burburiyaan dhagaxyada. Qaybo waaweyn ayaa ka dhacay geesaha. Tani waxaa sababay barafka ruushka. Qaybta hoose ee dhismaha oodan ayaa burburaya. Waa isla sidaas halkan. Duumaha ayaa burburay oo ka dhacay derbiga. Sidaas darteed, barafka ruushka ayaa burburiya dhismayaasha aan lahayn ilaalin xagga jiilaalka ah oo loogu talagalay aasaaska. Iyo kaniisaddan, ilaalintu ma jirto. Sababtoo ah kaniisaddan waxaa loo qorsheeyey cimilada diiran iyada oo aan baraf lahayn. Kalaamaddu waxay sheegaysaa in kaniisadda la dhisay sanadkii 1700 bamaadka qarnigii 18aad. Haddii taariikhdu sax tahay, 200 oo sano ka hor, ruushka ma jirin jiilaal iyo baraf. Tani waa wax taariikhda rasmiga ah aysan doonaynin inay ka hadasho. Kanaalkayga, waxaad ka baran doontaa wax badan oo ku saabsan taariikhda dhabta ah ee aadanaha. Taariikhyahanadu waxay naga qariyeen runta. Waa inaan naftayda ka garanayaa. Waxaan helay waxyaabo aadan xitaa ku fikirin karin.